kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Halow Doctor. Barnaamijka Halow Doctor waa barnaamij toddobaad walba xilligan aanu toos idinkaga soo gudbinayno studiyeena aanu ku leenahay magaalada London. Waa barnaamij aanu ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan si ay sare ugu qaadaan aqoontooda dhinaca caafimaadka, sidoo kalena dadka ay fursad ugu helaan in dhakhaatiirta ay weydiiyaan hadda waxa ay u baahan yihiin oo talooyin ah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaata toddobaad walba oo toos uga qaybgala isagoo jooga xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi, Dr. Cali Macow Aweys. Haddaba barnaamijkeenna waxaa sida caadada noo ah uu noqon doonaa laba qaybood. Qaybta hore oo uu dhakhtarku noo faahfaahin doono mowduuca uu noo soo diyaariyey, iyo qaybta dambe oo dadka ay fikradahooda iyo su-aalahooda nagu soo weydiin karaan khadka telefoonka iyo Facebook-ga. Haddaba toos ayaad nooga daawanaysaan Kalsan TV channel-ka adigoo jooga adduunka oo dhan, sidoo kalena Facebook-ga Kalsan TV ayaa toos noogala socotaan oo aad su-aalaha dhinaca caafimaadka ku saabsan nagu soo weydiin kartaan adiga oo markaa annagoo idiin qaybin doona telefoonka iyo Facebook-ga intaba inaad su-aalaha dhakhtarka ku soo weydiin kartaan. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan sida aad barnaamijka ula socotaan. Doctore, mar kale soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم نذارة آدي أدوان كوباد علا يا وحان أماد علا يا كالسن تي في شغاله دوردر إيو ملح ديدي وحان ليه آدي أدوان كوباد سنتين فرصدان في عن أو أدنا سين إيسان أو تلا دختر أن وعي قلكر وما سكت دكتور وحان ربا مركع حتى وحان ربا ومد الصوماليين ملك استعي جوكتبا inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam doctor, aad baa u mahadsan tahay. Waan filayaa dad badan inay kula socdaan oo meel kasta TV-ga iyo Facebook-ga iyo kala socdaan. Waxaan jeclahay mowduuca maantay dad badan ay horey noo soo weydiiyeen oo ay yiraahdeen dhakhtarka hadduu fursad helo ma noo sharixi karaa cudurka la yiraahdo Alzheimer. Haddaba cudurkaas muxuu yahay, siduu dadka ugu dhacaa, khatartiisu maxay tahay? Doctore, maxaad kala socotaa cudurkaas? Cabdiqaadir Ridaara, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxa cudurkan Alzheimer-ka la yiraahdo muddo hadda laga joogo 27 sano ka hor ayaan buugka qoray aniga laftigayga. Marka waa cudur adag oo bilaaban kara waqti hore, laakiin wuxuu u badan yahay waqti dambe inuu yimaado. Macnaheedu waxa waaye qofka da'diisa haddii ay gaarto marka ugu horeysa uu ku bilaaban karo waa 50 jir markuu yahay, laakiin waxaa u badan marka 70 jir ama 80 jir aad gaarto ayuu u badan yahay. Cudurkaas oo Alzheimer-ka la yiraahdo waxa waaye cudur maskaxda shuuqaysa, maskaxdii baa shuuqaysa, waxa keenayna wax kale maaha, waxa weeye protein wax la yiraahdo nafaqo oo maskaxda ku jirta oo la yiraahdo amyloid ama amyloidkaas oo maskaxda yareynaya xididkii maaragtay maskaxda cuntada siinayay ayaa yareynaya, maskaxdii ayaa shuuqaysa. Marka waxaa dhacaysa qofkii markuu cudurkaas ku dhaco markii kow uu bilaabanayo weliba dagaal badan iyo xanaaq badan, qofkii hooyo ama aabo oo iska xanaaqayo oo xanaaq badan oo aan la celin karin, war kuma dhihin aniga qab iska xirku iska maraayo iska xanaaqaya. Marka saas uu ku bilaawdo, markii dambe waxaa imaanaysa in habeenkii hurdada la gabo aan si fiican loo seexanin. Marka waxaa soo raacaysa haddana mataqaana habeenkii oo dhan wax raadis in wax la raadiyo, habeenkii oo dhan waxba iga lumay, yaa iga qaatay war waxaygii, lacagtaydii, kabahaygii, cambuurkaygii, cimaamadaydii, baag adiga marba wax daabkaygii adi marba waxba imaanaya arhooyo daabkaaga xagguu kugu jiraa, alaabtaada xaggay kugu jiraan, iguma jiraan, waa la qaatay, cid baa qaadatay, bababa dagaalaa imaanaya, ama xabuurkaygii baa laga qaatay, ama cimaamadeydaa la qaatay oo dagaal iska soconaya, ama lacag baa laga qaatay. Marka xigta oo soo socotana waxaa imaanaysaa inuu qofkan cunugiisa agtaagan, gabadhiisa iyo wiilkiisa agtaagan inuu garan karinba uu yiraahdo war maxaa tahay adiga, xagee ka timid, aabo anay mataqaanid, wiilkaagaan ahay, warba ku aqaano aniga, wiil yar baan leeyahay adiga maba ku aqaano.
marka saasa imaanaysa marka xanaaq badan ilowsha badan mataqaana ma habeenkii o dhan aan la seexanin wax la raadiyo oo meesha armaajadan la furo ka kale la furo habeenkii o dhan dee beber loo seexiyo ma leh hurda ma leh marka dhibaato badan ayaa kala qabsanaysa familka iyo qofkaan jiran dhibaatooyinaa kala qabsanaysa marka cudurkan waagii hore lama kasi jirin laakiin hadda si fiican ayaa loo yaqaanaa aniga 27 sano ka hor 28 sano ka hor aan buugka qoray laakiin waagaas cudurkan inoo jiro waa la ogaa laakiin dawadiisa markaas si fiican looma haynin daweyn qaarkoodaa la siinayay laakiin wase zaa'idaa wax badan ma taraynin laakiin hadda maanta casri baa la joogaa xoogaa waa laga dejin karaa saadiyo kulligiis lama daaweyn karo oo maskax shuuqaysa lama celin karo laakiin inay sii shuuqdo ayaa laga celinayaa hadday mar ku dhacdo shuuqitaanka hadday gaarto waaba gaartay laakiin inayn hor u soconin ayaa la sameynayaa waxaa la sameeyaa maanta filiboyin in lagu xiro filiboyinkaas haddii la siiyo xoogaa maskaxda lasoo celiyo daawo lagu daba qabto daawadaas haddana la siiyo haddii daawadaasi filiboyinkaas la siiyo ilowshii badnaana waa yaraanayaa ay wax raadiskii badnaa waa yaraanayaa xanaaqii badnaa iyo dagaalkii badnaana waa yaraanayaa marka cudurkaas waa cudur aada u adag alzheimer dementia baa la yidhaahdaa waxaa marka marmar jirtan cabdiqaadir nidaaru haddaan kuu sheego cudurkaas alzheimerka la yidhaahdo waxaa marmar combination ah ama la socda ama soo raaci kara wax la yidhaahdo parkinson morbus parkinson waa cudurka jarayska la jaraynayo cudurkaasaa soo raacaya marka waxaa soo raaci kara wadnaha inuu dhibaato dhiikar iyo balaayo inuu yimaado waxaa soo raaci kara in lafihii la qabsado aan la socon karin oo jirkii o dhan xididkii o dhan inuu xirxirmo marka cerebrovascular insufficiency baa la yidhaahdaa marka degenerative baa uu ku imaanayaa waa degenerativeka wax kale maaha waxaa waaye jirkii oo isbedelaya haddii colesterol badan jirka ku jiro haddii wax la yidhahda urine acid hadduu jirka ku jiro uria wax la yidhahda hadduu jirka ku jiro kuwaas ayaa waxa ugu badan waxa dhagaxeeya maaragtay maskaxda iyo wadnaha xididka ku jiro iyo jirka kaas ayaa waxaa sameynaya madaxii inuu haleeyo maaragtay xididkii waxa la yidhahda arteriosclerosis inuu yimaado oo ilowshada markaas ay bilaabato waa tahay dictore waa mahadsan tahay sida wanaagsan aa cudurkan noogu sharaxday cudurkan da uu u badan yahay miyaa jirta mise cunug yar qof dhalinyaraa qof weyn wuu ku dhici karaa cabdiqaadir nadaara aada iyo aada baan kugu mahadcelinayaa qofka yar ma ku dhici karo markuu 50 sano qofka gaaro ama 60 sano ayaa bilaaban karta marka aad 70 sano iyo 80 sano aad gaartidna haddee dhibaato xoog badan buu ku gaarsiinayaa waxa uu ku gaarsiinayaa kaadidii xataa inaadan cishan karin kaadida fafakato sariirta isaga kaadiso oo mataqaanaa ayna sheegan karin maaragtay kaadiba ay haysa iyo ayna sheegi karin in mataqaanaa saxaradii iska ayna control lahayn marka adiga qofka dhibaato xoog leh ay gaarsiinaysaa markuu da-da xooga laakiin waxaa ugu soo horeeya oo ugu daran adiga 50 sano markaa dhaaftay 60 jirka hadda markaa tahay 70 jir 80 jir iyo wixii ka bacdiya waa tahay marka wax xiriira maa ka dhexeeya cudurkan aad ka sheekeynayso la yidhaahdo alzheimerka iyo qofka oo markii uu wax cabayo oo kale gacanta ay jaraynayso oo kale gariirkaas qofka jirkiisa iyo alzheimerka xiriir maa ka dhexeeya mise waa laba cudur oo kala duwan cabdiqaadir nidaara waa su-aal cajiib ah aada wanaagsan aad i weydiinaysaa cudurkan gariirka ah ama parkinsonka loo yaqaan iyo cudurkan alzheimerka la yidhaahdo xiriir waa ka dhexeeyaa mana ka dhexeeyo xiriir waa ka dhexeeyaa alzheimerka ayaa waxaa combination imaan kara jarayska inaad yeelato maxaa dhacay maskaxdiyaa shuuqaysa laakiin waxaa dhici karta adigu 40 jir ah inuu parkinsonka kuu dhaco cudurkan gariirka ah cudurka gariirka xataa wuxuu ku dhici karaa 30 jir marka gariirka ma laha waqti ma laha waqti horuu kuu imaan karaa laakiin alzheimerka waa waqti dambe ha ahaado laakiin waxaa dhacaysa inuu maaragt combination kusoo noqdo oo xiriir la yeesho jarayskaasna uu yimaado maxaa dhacay dhe cudurka parkinsonka la yidhahdo maskaxduu ka imaanayaa kanna maskaxdii oo engegaysaa uu ka imaanayaa marka maskax qaleel ayay ka imaanaysaa way isla imaan karaan
لكن باركنسون كان صدّن جيركا كودعي كرا أفردن جيركا كودعي كرا وقتك استوكو إيمان كرا مركي ألزهايمر كرا ولحد الجير يوحي كبعده إيمان كرا واتا ديتور مركا عذر كان ألزهايمر كا ترتيب ترتيب موقفك وقول عايا مسوا عذر هالمر انتسوا بودا قفك مركيبا ولقدري ما يو وحي أشيء يسوع ده مس قفك مرول بوحبا ودري ما يا أبو غادر إنه أعرض سؤال شلفت كذا هذه وفي عنك هاي ماي وحوى عذر كان ترتيب وسكع يا ترتيب مرب مرك حكت أيو كبدنا يا مرك هو رئيس وحائم هذا ليس معرفتي إلا وشو هذه خف كاس وحد والله هذا ليس على بريتولي هذه أنا وقت كاس ماشى سانس كاركينا ما إيمانا يا خفكي عقلي أنا لا حقور ما إلى هذا الشيء ما بأجيبه ما بإنا إلى هذا الشيء أنا ماي ودقالو بقصينا يا ديت هذه ورواس أرجنا أنا كوا أنا كوا شيء وعقول ماي دقالو بقصينا ما بأي شيء مقوله بل بعد هي خادي بل كاس وكب حدا دقالو بقصينا يا مرك ترتيب بإيمانا يا مرب مرك عقتة إلا وش إيمانا إذا مرب مرك عقتة مرب مرك عقتة مرك دم بوح إيمانا إذا إن خفكي عنقي أصله أقلاي أما ويل كذا بجبر ديسي إنه بجرن كريم أي أب لجارة يا هر حلم أي لجارة يا واتهاي هذا هما سنتهاي دكتور علي معو سيدا وناكسن عاد قريب تهورة برنامج كعاد نوقفة فهسي عذر أي قار كم إذا داود ياشا نسوي ديان إن بال مت كم إذا برنامج إذا نحن كشرحنا أولي هذا ألزايمر واتهاي داود يال بلكستوا تجوتان وحطوس نوغلا سعوتان فيسبوكا iyo waliba channelka Kalsan TV su'aalihiina waxaad ku soo diri kartaan Facebook Kalsan TV iyo telefoonka aanu shaashada idin kugu soo qori doono hadii la awood leeyahay ka raali noqdo qaybihi kale ee barnaamijka ayaan u gudbi doonaa oo inta badan adinka aan fursad idin ku siinayno iyadoo Dr. Cali Macow aad soo weydiin kartaan su'aal kasta oo ku saabsan dhinaca caafimaadka iyo tala kasta oo caafimaadka maadaama uu ka mid yahay dhakhaatiirta khibrada leh iyagu Soomaaliyeed aadka ugu takhasusay caafimaadka dottorku waxa uu toos barnaamijka uga qayb galaa todobaad walba isagoo jooga xarun cusub oo ka furay xaafada Islii ee magaalada Nairobi hadaba waxaynu ku yara nasareyna qadar xayeesiiska waatay waxaanu ku yara hakanayna qadaro xayeesiisa kadibna waa isku soo noqonayna dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtii wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waa tahay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan barnaamijkeena halow doctor ayaynu ku jirnaa iyadoo Dr. Cali Macow uu barnaamijka nagala qayb galayo telefoonada iyo Facebook ayaanu dadka u dirnay inay bal nagala soo xiriiraan si ay su'aalo iyo talooyin noo soo weydiiyaan hadaba markan telefoonada ayaan u gudbeynaa halow halo haa walaal magacaaga magacaan maxamed ya maxamed xagee joogtaa walaal nagarland ayaad joogtaa waa hodan hayo walaal maxaa weydiinaysaa dhaktarka
دكتور كيف سؤالنا ودي ربي حاس كيو كسبت سام هاي يا حاس ليزا كاكل خلصن وكما هي باللو على بهاي يا كسر دكتور كس كسر علي بعدل ليك على خلصن أقوله هاي وكما هي باللو معناها دكتور كوكو داي محيي رو كما هلا هرمون كلا اللو معناها هرمون كلا اللو يرهاي كنين جان كلومي الله هنا ويستمع عشان معنا إلى أثر دول العامة كلومي هاي مركة إلا هذا نصيبه وواحس بدل إنه مالها مركة معها سواك محالوه أعوك معنا هرمون كاس هو يدين لها هاي ولا كجر بالوحاية أختار كأنه سؤاله كو يديو قبل دادي دا يوسيدة تهدي تورة ويلبا نغسو وعي ودك نذرلان محمد ليرادو haas kayga dhiga caadada ayaa ka qaldan oo yiri hormoonkeeda low ah ayaa la dhahay marka problemyo noocaas ayaa haysta marka maxaa weydiinaysa dadka adawa inta caadadana sidee u timaada caadada masaxba bil kasto dadka gabadha intee jirtaa ma qasna jirtaa maxamed gabadha 24 caadadu marka way ka qaldantaa tiri ma labadii bil hal mar ay timaadaa ma saddexdii bil hal mar ay timaadaa dhaqtarku ma ii sheegi kartaa oo ku dhahay marka si waa adiga wax badan ka qaldan tahay laakiin waqtiga u dambeeyay kaniyada la siiyay kaniyanka la siiyay oo soo toosay bisha waqti lagu dal kale oo kale caawinaya macnaha kaniyada markii cunto dhowr bilood kadib haddana uu ka qaldamaa ah laakiin ta kaniyayaashu cunayso xogaa waa toosaya bil walba mar uu imaanaya ها بالوهو إمانة لكن انتي من دسك دافتي اعنو جرن معنى لابي اسبوع سيدح اسبوع افر اسبوع او سودة ومراي واتا دكتور افر الله تنسانا يا جرتا قبضا داوين كنينيا لمركي قادتو حوغا واتوسا يا مركي جوجسو هدنا واقل دماء يا فاسو خلط مركي داوين اي قادنيسو او مركي اي قادنيسو ana oo ku imaanay markay iska deynayso kaasa qalada marka gabadhaan ma ogi hormoonka ka qaldan laakiin haduu hormoonka qaldan yahay oo gabar 24 sano ku jirta itaayna 3 bilood oo family plan wax liiraado dawo loo yaqaano yasmin dawo liiraado ayaa ugu fiican oo gabadhaas oo family plan ee 3 bilood inay qaadato 3 bilood ka bacdi caadada way saxmaysa ma adawo tamar uma baahna inay qaadato holan ma laga helaa daawadaas doctor holan ayay joogan holan ma laga helaa daawadaas haa waa laga helaa holan waa laga helaa holan iyo jermanka iyo waa laga helaa yasmina liraada oo 22 xabbo ku jiro 22 gaas maalinka caadada koow ay timaaday bilaabaysa 22 markay dhameysato caadada kala imaanaysa 3 maalmood kadib shii kala hadana la bilaabaya haddana mid 22 maalmood ay qaadanaysa haddana markay 22 joogsada 3 maalmood 4 maalmood kadib kii kala imaanaya marka waxa way 3 bilood haday saa u saxdo ka bacdi uu saxmaaya waa soconaya caadad ma joogsanayso waa kani haddii ay tahay hormoonada 24 jir haday tahay wax kale maba noqon karo waa kaniini miya waa daawada waa kaniini kaniin weeyaan oo family planum ah oo inta la qaadanayna uu la qaadan karin laakiin oo saxaysa maarayt hormoonkan hoos u dejinaya caadada saxaysa waa taa wabaasata doctor maxamed oo netherland ama holland naga soo wacay oo isaguna problem haaskiisa ilaahay uu caafiyo sheegayay jawaabti dhaqtarku uu sii waan filayaa isna inuu ka faa'iideysan doono oo bal talada qaadan doono maxamed waa maasan yahay qofka kale ku xiga ayaan u gudbeynaa halo waa ka xunnahay markan waxaynu u gudbeynaa dhinaca facebook-ga qof baa su-aalna soo weydiiyey magaciisa waxaa la yidhahdaa cabdi xirsi waxa uu joogaa magaalada hargeysa somalilan waxa uu leeyahay dhakhtarku waxaan weydiinayaa cudurka uu ka hadlayo alzheimer ma nooc waalida ka mid ahba mise waa mid aan lagu tilmaami karin qofka inuu waalan yahay doctor haye aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cabdi xirsi reer hargeysana kulli waa salaamayaa somalilan may maaha waaliga qofka markuu waaliga lagu sheego waa wax kale psychocycle la yiraahdaa markaas waa wax kale qofka haddii maskaxdiisa xoogaa ay kala wareegto
ayaa waalida imaanaysa, laftigeeda daweyn leedahay waa la daweyn karaa. Laakiin alzheimerkan wuxuu ku bilaabanaya horta ilowsha badan iyo xanaaq badan ayuu ku bilaabanayaa, laakiin maaha wax waali oo dadka garaacaya. Laakiin odayaasha markay heerkaas gaaraan, usha intuu soo qaato wuu kugu garaacayaa laftigiisa, laakiin ma waalno, waxaad maba ogaba. Markuu xanaaq bababa intuu yidhaahdo usha kuusoo qaadanaya, ama xaajeeda hadday ul wadato ma aragta ushay kuusoo qaadanaysa, kaasaan kugu garaacaya haddaadan iga adi ku dhaysa hadaa xanaaqii baa ku dhow. Laakiin waalida iyo isku shaqa maaha. Waa mahadsan tahay. Umu Maxamed waxay joogtaa magaalada London, Facebook su-aal bay naga soo weydiisay, maadaama dad badan ay Facebook-ga nagala socdaan oo ay daawanayaan barnaamijka. Waxay leedahay, Dottore, cudurka qallalka iyo Alzheimer ma wax xiriira baa ka dhexeeya? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhaas laftigeeda, reer Londonna waa salaamayaa. May Alzheimerka iyo mataqaanaa qallalka isku shaqa maaha. Qallalka waa epilepsi baa la yidhaahdaa, laftigiisa si gooni baan ugu hadli doonaa. Epilepsi baa la yidhaahdaa, kaas waxaa keeni kara hadday nabar madaxa ku dhaco, hadday shil madaxa aad wax kaa gaaro, haddii ayuu yimaadaa iyo dhaxal ayaa jira oo mataqaanaa xidid oo khafiif oo maskaxda, kaas ayaa qallalka keena. Alzheimerkana waxaa keenaya marka horta dhaxal waa dhici kartaa, laakiin waxaa u badan nolosha bay u badan tahay, haddii kolesterol badan iyo waxyaalahaas uu jirkaaga ku jiro iyo dhiigka iyo waxyaala lamid ah sokorta ayaa hadhowdii haddii kontrolkiisa aan fiicnayn ayuu imaan karaa alzheimerka iyo ilowshaas iyo imaan kara. Waa mahadsan tahay. Markan telefoonada ayaan u gudbaynaa bal qof baa nasoo wacay. Halow, halow, waa ka xunnahay qofkaas, waana maqli waayey. Markan waxaan u gudbaynaa Facebook-ka oo dad badan su-aala ay soo qorayaan. Cali Maxamed waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, xaafadda Shibis. Waxa uu leeyahay, waa salaamayaa dhakhtarka. Midda labaad, problemka kaadida oo qofka ku xirxiranta, marna uu fiicnaado marna kaadida ay dhibayso kasoo bixideeda. Dottore, maxaa keena cudurkee ayaa keena arrintaas? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer Muqdisho kulli, waa salaamayaa khaasatan reer Shibis. Marka waxaa keeni kara waxaa jira cudur la dhaho prostate oo khanjir waayo oo gala maaragta xiniyaha iyo dabada dhexdood ku jiro. Khanjirkaas ayaa waxa barari kara, markuu bararo laba nooc ayuu bararkiisa naqanayaa, mid waxa waaye uu iska weynaanayaa, midna waa kansar. Marka cudurkaas oo prostate la yidhaahdo ayaa waxaa keenaya markuu uu weynaado inuu kaadidii jidkii soo marayso uu mar kasta xirto, marmar wuu sii daanayaa, laakiin wax badan magaba sii daanayo. Weliba saxarada laftigeeda xataa dhibaato uu ku qabsanayaa, saantinta muu saxaroo gartay, labada dhinac buu ciriirinayaa ciriiri. Marka prostata la yidhahdaa, prostatkaas PSA waxa la yidhahdaa laga baarayaa, prostata serum antigen waxa la yidhahdo ayaa laga baarayaa. Marka la baaro waa la ogaanayaa inuu kansar meeshaas ka jiro iyo in kale haddii khalitaan naqan karto iyo haddii dawo naqanto. Aad baa mahadsantaa Dottore. Telefoonada ayaan markan fursad siinaynaa. Halow, halow, walaal codkaa kor u qaad. Magacaaga? Walaal, magacayga waa Cali Xasan. Si fiican ma kuu maqlo walaal, codkaa kor u qaad. Halow, halow, haa, magacaaga walaal? Cali Xasan walaal. Cali Xasan, Cali Xasan, haa, Cali Xasan, maxaa weydiinaysaa walaal dhakhtarka? Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinayaa in muddo ah xaaskayga alleh si aada waxa u xanuuntay lugta. Markii hore dhabarka ayaa xanuunayay, kabacdi hal lug ayaa xanuunkii kuhaay. Cali Xasan, codkaaga aada buu iigu xun yahay, ma ku maqli karo. Maxaa tiri? Walaal, aniga xaaska ayaa lug muddo ka xanuunsanaysay, sida qaab oo seed camal ayaa loo qaaday. Cali, waa ka xunnahay codkaaga. Mar kale inaad bal soo wacdo ayaan rajaynaynaa. Codkaa naga xun, marka waa la hagaajin doonaa. Waa mahadsan tahay. Qof kale ayaan bal fursad siinaynaa haddii uu ku jiro. Halow, waa tahay, qof kale kuma jiro.
maymuun maxamed waxay joogtaa finland helsinki. maymuun waxay leedahay dottore wiil baan dhalay, haddana mataano wiil iyo gabar baan dhalay. kadib dhaqaatiirta qaar waxay igula taliyeen in muddo 6 sano ah aanan wax cunuga dhalin, labada ilmoodna la iguma qalin, marka probleem badanna imaysan sheegin. marka maxaan sameeyaa? aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhan oo finland laga soo waceyso ree finlanda. kulligoodna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa salaamaya. marka gabadhan ma garan karo maxaa 6 sano loo yiri ma garan karo. laba nuuc ayaan u micneyn karaa. mid in ay cillad qabto, wax dhici kara waaye, laakiin haddayna ku xanuunsanin oo aan lagu qalin oo caadi ay u dhasha, haddii la qalo xataa 2 sano gudaheed waa dhali karaysaa. haddii laakiin waxaa laga yaabaa dadkan dee waa iska yurub in ay ilmaha badan diidayaan in la dhalo, waa yurub. yurubna waxa waaye 2-3 cunug ka badan ma rabaan. soomaalideena mataqaanaa oo adduunkaasi joogto dhan 5-6 cunug ay haystaan, taas waa dhici kartaa. laakiin ma garan karo wax kale inay jiraan. caadi waxa weeye haddii mitaano dhashay, haddayna dhalinba, haddii ilmaha ay nuujinayso ilaa sanad iyo mar 2 sano, hadday nuujinaynin maaragta 1 sano ka bacdi ay ka joojisana mataqaana way dhali karaysaa. ma garan karo dhibka iyada loo dhihi karo 6 sano ma dhali kartid, ma sheegi karo, mana jiro, mana dhici karto. waa maadsantaa dottore. telefoonka ayaan bal mar kale ku noqonaynaa. halow. halow. haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa. magacaaga? waa cabdiraxmaan sabriye, waxaan ka soo hadlayaa london. cabdiraxmaan sabriye, dhakhtarka wuu ku maqlayaa walaal. maxaa weydiinaysaa? walaal, waxaan weydiinayaa dhakhtarka, waxaan rabaa xanuun baa haya markii ay kaadida iga soo baxayso, kaadida soo bilaabato, labada caloos cagaha hoose cadcadka ayaa xanuunaya. haye. marka waxaan rabaa inaan ogaado waxaas waxa ay yihiin, cudurka ay yihiin. hadda cabdiraxmaan, ku jir dhakhtarka inuu su-aalo bal ku weydiiyaa laga yaabaa, inkastoo su-aashaadu ay kooban tahay. ku jir dottore cabdiraxmaan sabriye, london buu naga soo wacay. wuxuu leeyahay markii aan kaadinaayo cagaha ayaan xanuun ka dareemayaa. marka maxaa waaye xiriirka ka dhexeeya kaadida iyo caga xanuunka? cabdiraxmaan sabriye, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su-aashan uu na weydiinayo. waxaa kaloo rabaa inaan mar kale salaamo reer london. cabdiraxmaan sabriye, waxaa infection ayaa haya, infection oo markii ay kaadida kasoo baxayso xididka oo dhan neerfaha ilaa cagta geynaya, oo cagtaas markaasita ay xanuunayso. waxaa keenaya waa infection kaadida. iska baar kaadida, u tag dhakhtar kaadida ha lagaa baaro. wax xiriir way leeyihiin. maxaa dhacayde, waxaa jira qofka bini aadamku wuxuu leeyahay neerfo oo sensible iyo sensoric la yidhaahdo, sensible iyo sensoric. marka waxaa bladderkana maaragti kaadihaystana waxaa markastaaba sensible iyo sensoriga jira. kaadida markay soo baxayso xanuunkaas oo dhici kartaa inuu cagta gaaro, marka waa inuu kaadida iska fiiriya. waa mahadsan tahay dottore cabdiraxmaanna waan filayaa inuu taladaada qaadanayo. qofka ugu dambeeya bal telefoonada ayaan siinaynaa. halow. halo. ha walaal, magacaaga? walaal aamina lay dahaa. waxaan rabaa in aamina xaggee joogtaa? ingiriiska. ingiriiska aye. walaal, wiil aan dhalay ayaa beri wuxuu kasoo dhacay guriga hurdada kore, daaqaduu ka dhacay sanad iyo bar buu ahaa. marka wiilkii 15 markuu gaaray ayaa waxaa ku dhacay xanuunka fiicharka la dhaho. haye. markii oo uu dhacayna ambalaas baa qaaday, isbitaalka la geeyey, raajada madaxa laga saaray. waxaa la yidhi wax uu qabo malaha, waa la soo celiyey. wiig buu dhudhugtinaya simaha, sidii qof wax ka gaareen, xoogaa yar oo dhudhugtinaya laga garanayay. kabacdi wuu iska fiicnaaday. 15 markuu gaaray ayuu wuxuu keenay inuu maaragtay walaale uu qallalo. dhakhtarku markaa iska amray saaray madaxa, waxay yidhaahdeen wax madow baan uga jeednaa maskaxda, laakiin kariin bay iskaga qoreen oo leef uu qaadanayo. dhakhtar kalena maana geynin. oo dee waxaan marka hadda markaa maqlay, waxaan rabaa bal waxaas madow ay sheegeen iyo dhiciddaasi inay isqusayn karaan iyo wixii laga qaban karo. aamina, ku jir bal telefoonka ka bixin
bal dhaqtarkan u gudbiyo su'aashaada. Dottore Amina Ingiriiska ayaan ka soo hadlayaa ayay tiri, wiil aan dhalay isagoo hal sano iyo bar jira ayuu meel ka soo dhacay, ambalaas ayaa qaaday, isbitaal baa la geeyay, kadibna waxay sheegeen inaysan waxba gaarin. 15 sano markii wiilkii uu gaaray wuxuu bilaabay inuu qalado dhiig kar iyo waxyaabahaas, kadibna ay sheegeen in maskaxda meel ka mid a ay wax madow ku arkeen, kaniiniyaal iyo daawooyin ay u qoreen ay yidhaahdeen noloshiisa inta ka dhiman wuu qaadanaa. Marka maxaa talaa oo aad isiinaysaa bay ku tiri gabadhan Aamina la yidhaahdo haye. Aadi aad baan ugu mahadcelinayaa Aamina. Ree Ingiriiskana waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamino, aad iyo aad baan uga xumahay. Horta ninkan markii kow uu soo dhacay maskaxdiisa in la ogaaday ahayd oo laga furfuro dhiigga meesha fariistay, hadda waxay naqanaysaa keliya laba nuuc. Mid waa daawadan oo abadiyan inuu qaato ay tahay oo qalalkaas ka celinaya, ama waa inay mataqaana raadsataa waxaa jira Jarmanka meel waxaas oo kale lagu qalo. Magaalo la yidhaahdo Bielefeld ayaa jira, waa la qalayaa, wixii meesha waa laga soo nadiifinayaa, qalalka meeshuu kaga harayaa. Waa jira hadduu cunuga uu saa u yar yahay, marka ha ku daynin daawo abadiyan. Inta loo qorsheeyo ama loo gurbado, ha la raadiyo dhakhtarkaas aan kuu sheegayo. Bielefeld magaalo la yidhaahdo oo Jarmalku joogaa, wax waa laga qaban karaa hadduu Allah idmo. Waa mahadsan tahay Dottore Aamina, iyadana way mahadsan tahay. Hal qof oo ugu dambeeya ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa bal aan fursad siinaynaa. Halo, halo, magacaaga walaal? Walaal magacayga Jeylaani ayaa la yiraahdaa. Ya, Jeylaani ayaa la yiraahdaa. Jeylaani waa ku maqlayaa walaal, dhakhtarkana wuu ku maqlayaa. Qofkii ugu dambeeyay baa tahay, noo soo koob su'aalaha haye. Walaalow, waxaa layga hayaa markaan kaadinayo ayaa kaadida sidii ninkii hore uu u sheegayay lugahana way xanuunaan, korkan kalena way xanuunaan. Ko in kaadida kor inay aadayso jirraxa waxa la yidhahda inaa isxabku ay noqonaysa aba masquul ku hordo aan kaadiyo. Kaadida markay igu soo dhacdo xanuunkeeda ilaa korka ilaa lugaha ayay aadaysaa, markay iga timaadana midig aa iga imaanaya xanuunka. Jeylaani xaggee joogtaa? London aan joogaa. Ayaa mahadsan tahay Jeylaani, bal ku jir bal dhakhtarka aan u gudbiyo. Jeylaani London ayuu joogaa, wuxuu leeyahay sida qofkii iga horreeya camal ayaan anigana ahay, markaan kaadinayo lugaha way xanuunayaan, waxaa uga gadisanaya aniga dhidid ayaa iga imaanaya, korka dhan ay xanuunaya. Marka problemka uu qabo maxay tahay? Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jeylaani. Reer London mar kale waa salaamayaa. Jeylaani waa isku mid ninkii horeya isaga, waa tii aan sheegay sensoric iyo sensible wax la dhaho ayaa bladderka ku jira ama kaadihaystaha. Markii kaadida ka baxayso uu xanuunkaas imaan karo, marka waa infection, ha isku daahaynin. Infection ku jiro kaadihaysta weeyaan, markii ay kaadida baxayso oo xanuunkaas uu u gudbinayo lugaha. Marka saa daraaddeed dhakhtar waa inuu tagaa Jeylaani, kaadida waa inuu iska baara. Waa mahadsan tahay Dottore daawadayaal, barnaamijkii waxaan soo gaarnay gabagabadiisa ama waqtigii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta sida tooska noogala socotay TV-ga iyo kuwii nagala socday Facebook-ga iyo dhammaan dadkii su'aalaha na soo weydiiyey iyo dadkii ay u suurtoobi weysay su'aalooda inaan ka jawaabno, iyadoo aad aan uga xunnahay Facebook-ga dad badan oo su'aalo noogu soo qoray inaan fursad u heli weynay oo dadkii ugu horreeyey keliya aan bal dhakhtarka u gudbinay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Dottore Cali Macow Aways oo toos barnaamijka inagala qayb gala, isagoo ku sugan xarun cusub uu ka furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dadka ku sugan Nairobi iyo nawaaxigeeda waxay la xiriiri karaan xarunta cusub ee dhakhtarka uu ka furay xaafadda Islii, iyo sidoo kale ciddii joogta gudaha Soomaaliya ee danaynaysa dhakhtarka inay u tagtana ay dhakhtarka la xiriiri karaan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kalena dhakhtarka waa mahadsan yahay. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, waxaa noo farsameynayay Maxamed GB.
inta aan barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno toddobaadyada soo socda. sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ururka caafimaadka.